مروين يا مدن يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعد قصر وطن وروحي دلك أنا جسوا جاري وكلاس عن إنسان تلفزيون كعالمي جمهورية جيبوتي وركي عاونا وحا كمدة وحا كفر مساك روكت وزارة أرمها دبدة كل ودا حاجات سياسة دو دحين يجي جيبوتي إيو يورك ميدو يورب iskuduwaha hay'adaha qaramada midoobay ee ka howlgala dalka ayaa gaarsiisay deeqa xarunta daryeel ee lagu daryeelo ubadka agoomaha iyo kuwa la dayacay daawadayaal intaasii waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu door karoon hadda waxaad ku soo dhawaataan isagii oo dhan qolka shirarka ee wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka qabsomay saaka kulan ku saabsan wada xaajooda siyaasadeed kulankaasi waxa uu dhaxmaray wafdi ka socda midowga Yurub iyo wafdi areer Djibouti ah waxayna ka wada hadleen dhagaleeyda sideedaad ee heshiiskii Cotonou ee dhaxmaray dalalka iyagu xubnaha ka ah ururka ACP iyo midowga Yurub intii uu socday hadaba shirkani waxa ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadda qaran kadib doorashadii baarlamaanka ee u dambeysay ee ka qabsoontay dalka bishii February ee sanadkii 2013kii xaaladda degmada gaar ahaan Soomaaliya kaalinta uu urur goboleedka IGAD uu ka qaato ama uu kaga jiro xiisadda Koonfurta Suudaan Eritrea iyo sidoo kale waxay ka wada hadleen agagixisada sidoo kale labada dhinac waxay ka wada xaajoodeen xiriirka dhaqaale ee ka dhaxeeya jamhuuriyadda Djibouti iyo midowga Yurub iyo habkii loo sii xoojin lahaa iyo mashaariicda horumarineed ee uu ka wado midowga Yurub Djibouti wafdiga midowga Yurub ayaa ka koobnaa wakiilo ka socda 27 ka dal ee midowga Yurub waxaana horkacayay oo hoggaaminayay danjiraha midowga Yurub u fadhiya Djibouti Joseph Silva dhinaca Djiboutina waxaa hoggaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf waxaana ka mid ahaa wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Ilyas Muuse Dawale iyo xogayaal guud ee wasaaradaha kala duwan iyo mas'uuliyiin kale kadib waxaa ka hadlay kulankaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo hortaba isagu u rajeeyay soo dhaweyn wanaagsan wafdiga midowga Yurub kadibna waxa uu tilmaamay iskaashiga xagga horumarka ee ka dhaxeeya labada dhinac waxaana ino soo eegay wariye Xasan Cilmi Xasan Bubu cet exercice de réflexion kulankan waxa suudarsiga iyo aqoontu iskaashiga midowga Yurub iyo Jamhuuriyadda Djibouti aad ayaan ugu faraxsanahay in aan isla soo horfaraysano waa kulan xushmeyn iyo tixgelin mudan dhammaantiina waan isu dhawaynaynaa wakiilada midowga Yurub saddexda arrimood ee waaweyn ka hadli doono waxay yihiin kuwo muhiim ah oo aan in badanba labada dhinac aan dalinaynay si weyn aan uga hadlaynay gaar ahaan horo socodka xaaladda siyaasadeed ee dalka gudihiisa oo ah ta ugu weyn xaaladda degmada iyo waliba xiriirka iskaashi ee midowga Yurub iyo Jamhuuriyadda Djibouti hawshaasi si fiican ayay nagu dhacday waxaana ku laadan jawi aad u heer sareeya hadafka laga leeyahayna waxay tahay waa horo socod horumar dhab ahaantii aan ku rajo weynahay dalka Jamhuuriyadda Djibouti iyo dadkiisuba wax fiican inay helaan heshiiska midowga Yurub iyo Jamhuuriyadda Djibouti laba dhinac ayuu wadaagaa gaar ahaan marka la eego dalka Jamhuuriyadda Djibouti waxa weeyaan wadan nabadda ee ba ku manaystay oo ku caanbaxay xagga nabadgelyada iyo xasilloonaduna ay si weyn uga dhaqan gashay la dagaalanka argagixisada gaashaanburta joogta Djibouti ee ciidamada oo howlgalka Atlanti iyaguna ku lug leh Jamhuuriyadda Djibouti ayaa wadi wasiirka arrimaha dibadda sida wadamo kale oo caalamka ah xaaladaha xagga dhaqaalaha ma adag ayaa mararka qaarkood yimaada waxana ay yihiin kuwo aan danaynayno sidii aan u soo dibadeedu waxaa hadalka qaatay danjiraha midowga Yurub u fadhiya Djibouti Joseph Silva oo isagu sheegay inuu yahay midowga Yurub wax muhiim ah oo kala shaqeeya Djibouti dhinaca horumarka waa kan Xasan oo inoo soo eegay isla khudbadaas wadahadalada siyaasadeed sida mudane wasiiraad soo sheegtay
waxaan yihiino kuwa annagu ah qudhadayadu aan ururka ACB iyo ururada kalaba markasta aanu ku soo qaadno jamhuuriyadda Djibouti iyo midowga Yurub in la isweydarsado waayo aragnimo iyo aqoon dheeraad intaba way naga go'an tahay waa soo dhana wax yihiin ayaa wiliidan jirahani kuwa iskaashiga ku saleysan midowga Yurub iyo jamhuuriyadda Djibouti xagga horumarka degenaanshaha amaanka xasiloonida iyo kobcinta dhaqan dhaqaalaha taageeradayada iyo mucaawinada aan bixinno anagu 2014 ilaa 2020 inaan kordhino ayaa naga go'an hirgelinta mashaariic waaweyn oo arrintaasi ay taabanayaan arrimaha la xidhiidha xagga xaaladda degmada iyo xasiloonideedana waxa aan ka hadalnay waxyaabo waaweyn oo amaanka sugaya sida la dagaalanka burcad badeedka argagixisada iyo la dagaalankeega gaashaanburta joogta Djibouti oo Atlante lagu magacdaray tababaro xagga badaha ciidamada iyo midowga Yurub oo aad og tihiin in fursado badan uu leeyahay oo xagga wada hadallada xukuumadda iyo mucaaradka uu gacan ka geysto gaar ahaan in uu sii xoojiyo waxa laaliya wixii ku aadan wanaag falka wada hadalladaasina waxa aan sheegaynaa in dhammaan qaybaha ku lug leh ay dib u anbaqaadaan si loo gaaro heshiis wanaagsan oo lagu abjarayo arrimahaasi ka dambeeyay doorashooyinkii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay jamhuuriyadda Djibouti ayaa si kulul u cambaaraynaysa qaraxii loo adeegsaday gaadhi laga soo buuxsho waxyaabaha qarxa maalintii khamiista aynu soo dhaafnay ee lala beegsaday afaafka garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Muqdisho halkaasi oo xilligaasi ay marayeen kulayo baabuur ah oo qaramada midoobay qaraxaasi oo uu sheegtay inuu ka dambeeyey dhaqdhaqaaqa shabaab waxaana ku qurwaayey ugu yaraan 6 qof jamhuuriyadda Djibouti ayaa u diraysa tacsiid tiiraanyada qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkaasi sidoo kalena waxay u diraysaa mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya isla markaasina jamhuuriyadda Djibouti waxa ay mar walba ay cadeynaysaa in ay garab taagan tahay xukuumadda Soomaaliya dadaalka ay kula jirto argagixisada hoolka munaasabadka ee jaamacadda Djibouti waxaa lagu qabtay saaka fadhi lagu qiimeynayo waxbarashada aasaasiga ee magaalada madaxda Djibouti kadib markay wasaaradda waxbarashada qaranku ay ka hirgelisay fadhiyo kaasi la mid ah gobolada dalka gudihiisa fadhiganina waxa uu gudoominayay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Dr. Jaamac Cilmi Cuki ujeedada hadaba fadhigani ayaa ahayd sidii looga wargelin lahaa macallimiinta qorshaha cusub ee wasaaraddu ay soo diyaarisay ee kor loogu qaadayo tayada macallimiinta iyo wasaaradda iyo waxbarashada aasaasiga ee dalka qorshahani cusub ayaa isagu u ismaxaya in la hagaajiyo tayada waxbarashada ee dugsiyada waxbarasho ee dalka kadibna waxaa ka hadlay fadhigaasi lagu soo xidhay fadhiyadii soo socday wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Dr. Jaamac Cilmi Cuki oo sheegay qiimaha uu leeyahay qorshahani cusub ee lagu qiimeynayo waxqabadka macallimiinta iyo mas-uuliyiinta dugsiyada waxbarashada aasaasiga ee dalka hortaba wasiirku waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay sida wanaagsan ee ay macallimiintu ay uga soo qayb qaateen fadhigani oo ay uga soo jawaabeen abaaqa waxaana ku ballan qaaday wasiirku inuu xoojinayo oo uu hagaajinayo jawiga waxbarashada inta uu joogo wasaaraddaasi waxauna tilmaamay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfaduhu in qorshahani ay hirgelinayso wasaaraddu dhowaan lagu hagaajinayo buuxi dhinaca macallimiinta ay tahay mid kor loogu qaadayo tayada waxbarashada ee dugsiyada hoose halkaasii oo abaalgudiyo lagu qaybiyay macallimiinta ka soo qayb qaadatay dabadeedna waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee xarunta Kripen mudane Maxamed Muuse Yaabe oo isaguna qaada dhigay ujeedooyinka laga lahaa kulankaasi
وعوني يدي أقاسمه وجدد كلان كان وحا أي تهي إن دب الله إيغو هوشي أي سوق أبتين معلمين تي إيه مسؤولين تي كسعوتي وزارة دا وحبراشادة قرانكا إيه أهيد إن براياش أيو أقاسمياش دوكسية دا وحبراشادة هوسي إيه شانتا قبل إيه دالك قدهيسا أي كور قليان قرشها منهج كقيمين تا هولها شقو إيه براياش أيو أقاسمياش دوكسية دا وحبراشادة أساسيغا وحانا نوعد ديني أيه ولي معلمين تا قيمها أولي يهي قرشهاني iyaga abaal gudde ayaan la siin doonaa ayaa wuxuu macallinka shaqadiisu ay waafaqdo qorshahani ee manhajka oo ay aad u wanaagsanaato isku duwaha hay'adaha qaramada midoobay ee ka hawlgala dalka marwoodan Cabdullaahi Haaji Maxamuud ayaa saaka gaarsiisay adeeg maaliyadeed iyo qalab aba xarunta daryeel ee lagu daryeelo ubadka agoomaha iyo kuwa la dayaco faalada warkanina waxay noo qaada dhigaya wariye Xasan Cilmi حرونتن الدريال وقبي هانتيبا دبلو عسبونيسيي وحا كجرا وبد كبادن اسديتن دلان كاسي وقاركود هل هبين اي جران ايا مركز دا لو امولو ولغاه يلا داريقيا دا لكيناه وحان وبد كان قرمد افديا شقالة ديران او مدح اي كتهي امر وفردوسا اغاسيما حرونتاسي الدريال فكرة دوحي كل الله تمرودة كوبات إن حرون عين كان لغسة بيدلك الجمهورية الجبوتي قدوميها UNFD مرودة مدحوينها خضر محمود حيد أي حرون تاسي يدو مال قليسي أو أساس كا إسكالا هيد لابد يكون يكوب يتمنكي ما أيان إريده الله فري الدريال مرودة هودن حاجي محمود بلود إيه هيدا قرامة ميدوبي وكل كوغا جمهورية الجبوتي أي أجع ليستي إن حرون تاسي أي قرسيسو قرقار لعقيد إيو أمد قلبيد با وعن هالكاسي كسو لويسي مروة فردوس عيديد أو أه أغاسمها قود وعن هالكاسي أي كو أرقتي هودا نحاكي محمود عيال فربضان أو آد إي آد نلوشود أيوه رسريسو أو قروح دا إيو هولها لوقبان أي انتبا أي مبسوط كنغوتي وعن هالكا قادتي مروة فردوس أو شاكتي تاقيرا دا أنسو قرسيسين آد بان وفرحني وانا مد مهمة او اوباد اقوام ايو كوا كلابي سكوچرا هل كان مانتا ادو كانتان لعاق لبا مليون فرانك جبوتيا قلب اي حدان يكوا يكوا عياران نواد سو قرسيسين اد بانا رونتي ان اوغو فرحسن هاي هدية ده هاسي وحنا حرونتن حنانا دا ادريال ايادو اي تايمد افران اومد درير جبوتي اوباد dariiq lagu tuuray kuwa dayacan iyo kuwa kalaba in xarunta lagu gurmado ayaa ujeedadu ay tahay marwada koobaad ayaa ku guuleysatay hirgelinta xaruntaasi waad maatan tahay akadib waxa ka hadashay munaasabadaasi marwoodan Cabdullaahi Haaji Maxamuud isku duwaha hay'adaha qaramada midoobay ee ka hawlgala dalka oo sheegtay in xafiiskiigu uu mar walba u garab taagan yahay dhinacyada ka shaqeeya bani aadamnimada حق أوبتك. وحقيقة فرحت آدي آد أبلارن وين إن نشوجو إن حنانة عروست داريال وإيتها حنانة دي سدد أوكسونتين أساس تي مرودة كواد أو ودنك مدام خضرة محمود حيد مرك داريال نوا مال هاد ما شاء الله إله سكد يسته مال آدي آد أقرح بدن آد أو ونكسن عروشت لغو هيا نسيديتن إيو كبادن بابا لغو هيا نعرور ويلال إيو قبلبا مركا ما أنت فرحاد وحينو تهي أنو متالية هيا ده قرامات ميدو دي United Nations اللي يرادو وحي فرحاد وينو تهي إنان داريال نمادنو وحي فرحاد إيو تهي إنان كوما هديو مروادة كواد سيدا واناكسن او أساستي حنانا دان داريال عروشت aad iyo aad ugu baahnaayeen arruurta agoonta iyo arruuraha kale oo maaragtay jidadka laga soo qaado marka fikradda dheer ee leedahay marwada koowaad waa fikrad wanaagsan waana fikrad aan ku mahadinayno aan jecelnahayna sida wanaagsan sida quruxda badan arruurta loo maamulayo maanta indhahayaga baan ku aragnay waa mid maad aad iyo aad naga farxinaysa marka waxaan mahad gaar ah u celinayaa oo kale walaashay Fardoosa ciidid oo halkan ila taagan oo ah directriskii daryeel marka Fardoosa iyo hablaha la wada shaqeeyo dhana waan aragnay sida wanaagsan ay caruurta u maamulayaan marka waxaan idin leenahay adinkana daryeel hadaa tihiin gabdhihi maamulayay Fardoosa ay adigana aad directrice tahay mahadsanid baan idin leenahay caruurtan waa ubaxii bari wadanka
marka xanaanada wanaagsan caafimaadkooda korimaadkooda waxa ay odhan waxay u noqon doontaa bari caruurtii maaragtay wadanka wax aan fici lahaa ilaahay ka dhiga kuwii wadankooda iyo dadkooda iyo maaragtay diintooda aan faca insha Allah ururka nouvelle generation ee ka hawlgala xaafada lixaad ayaa gaarsiiyay shalay haddii qalab ah dadka ku dhaqan degmada dhacsbiyo ee ka tirsan gobolka cali sabiix faalada warkani waxay noo soo eegay wariye xasan ururka nouvelle generation ee ka jira xaafada lixaad ayaa gaaray degmada dhacsbiyo ayaa raahida iyo dhaqanka ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay halkaasii waxay ugu deeqeen shicibka reer dhacsbiyo qalab badan oo bustayaal ay ka mid yihiin iyo qalabka kale ee cunnada mashiinada dharka lagu tolo baanoo soolerka kaawiga cadceeda televisiono iyo dekodeero waxaana qalabkaasi oo dhan gaarsiiyay degmada dhacsbiyo ururka nouvelle generation ee xaafada lixaad halkaasii oo mas-uuliyiin ka socota gobolka cali sabiix ay joogeen sida ku-xigeenka khadar iyo weliba degmadaasi madax dhaqameedko aad iyo aad ugu farxay deeqyaashi kale aad uga duwan waayo waxaa ku jirtaa kalgacayl baa ku jirtaa wadajir baa ku jirtaa isku dubnashaa ku jirtaa marka waxaan leenahay walaalayaal inaan is ogaano inaan istaageerno waa waajib masaaran walaalayaal waxaan hambalyo gaara u dirayaa ururka nouvelle génération uu aadan xagganka u matalayo oo iyaguna garab weyna siiyey fikraddii asaasiga ahaana iska lahaa sanadka 2014 walaalayaal inaan rajo weyn niyadda ku qabanaa noo fiican rajadu way fiican tahay kolay noqoto shamada feerka la dhisayo kolay noqoto projet de millionnaire oo dhacsbino loogu talagalay rajadu way tahay walaalayaal sanadkan insha allah 2014 waxaan rajaynaynaa inuu sanadkiisa walaalayaal dhacsbino ka dhisi noqoto rajaynaynaa walaalayaal xagga waxaa uga dirayaa salaam weyn baan uga dirayaa madaxweyneheena mudane ismaaciil cumar geeli iyo marwadiisa rabuqaada macawin xayn waxaan leenahay horta aad iyo aad ayay sharaf gaara u leeyihiin dhalinyarta reer dhacsbiyo ee dadkooga soo gaadhsiiyey wax faa'iido u leh aad iyo aad qiimo u leh oon wada arkayno oo maanta miligii loo baahnaa tahay hadday busta tahay hadday tahay maaragtaan ay baanu soolerka wuxuu dhan baa ahayd wax loo wada baahnaa oo miliga miliga ay qabuuba tahay waxaa leenahay annaga dan mas-uuliyiintii nahay aad iyo aad baad u leedihiin sharaf gaaraan leenahay iyaga iyo ragga kale fikradda la kaashaday ee ah dhalinta cusub amba nouvelle génération anigoo ku hadlaya afkii xisbiga baresidaankii aniga iska anigoo ah waxaan leeahay waad mahadsantihiin deeqdaad keenteenna waan guddoonay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kadib waxaa ka hadlay munaasabadaasi guddoomiyaha ururka nouvelle génération mudane aadan xasan cilmi oo sheegay qiimaha uu leeyahay qalabkani dadka ku dhaqan degmadaasi dhacsbiyo ee xaafada kaaqtesiis niiga nimidnay oo maanta halkan aan ku matalayno deeqdanna aan la socono oon ujeeddada ay tahay in aan dadka walaalahayaga ee gobollada ku nool ijadaha ku nool xaafadaha ka dheer in aan la qaybtamno dareenkooga dhibaatadooda aan is ogaanno isla sheekaysanno wax isla qabanno gacan minaata aan noqonno annagu aan wax isku tarno intuu shisheeye wax noo tirin wixii aan hayno aan isgaadhsiinno wixii aad inaku aad nagu dhaantiin aan iga faa'iidaysanno wixii annaguna aan karayno inaan nuu faa'iidayno sidaa awgeed barnaamijkan wuxuu ku bilaabmayba ahayd in iskaasho la sameeyo gacanta la iswala qabsado wuxuu ka bilaabmay magaalada amba gobolka midnimada dakhil buu ka bilaabmayba ahayd barnaamijkan waxaan ku horeynay casicelo oo aad u wala garanaysiin waxaan soo marnay yoobaki maanta waa maalintii saddexaad ee dacsbiye aan soo marnay weeyaan sidaan u eegaysanahayna waddankeenna taasina waa ta asaaska u ah nolosheenna iyo tallaabada iyo dadaalka ay dowladdeenu ay waddo ugu horreeya mudane ismaaciil cumar geelle oon wala garanayno ujeeddadiisa inay tahay inaan mid keliyata ahaano inaan ahaano baa keliyataan ka soo jawaabno inaan ka joogo dibadda iyo ka gudaha jooga aan mid keliyata aan ahaano weeyaan laba baabuur oo isjiid ah oo ka yimid Ethiopia kuna soo jeeday Djibouti ayaa iyagu xiray waddada kadib markay isjiireen shilkani ayaana yimid kadib markay
gaari xawli soo ku socday oo dabada ka galay mid kale oo isaguna oo isagu qunyar u socday oo ka horeeyay hadaba ciidamada gendarmeriga ee gobolkaasi Cali Sabiix ayaa iyagu u gurmaday dadkii iyagu ku dhaawacmay shilkaasi oo u daadgureeyay dhinaca iyo dhaqtarada kadibna afuray wadadii ciyaarihii horyaalka ee kubadda cagta ee qaybta Premier Division loo yaqaan ayaa sida aad la socoteenba oo si toos ah ugu la socoteen golaha raadiyo iyo telefishanka Jamhuuriyadda Djibouti kooxda asaas ee Djibouti Telecom ayaa iyadu kaga badisay kooxda kale ilaalada Jamhuuriga ee Garde Republicaine 2-0 daawadayaal intaasi waxay noogu dhaan war wixii dalka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishanka caalamiga ee Jamhuuriyadda Djibouti warka caawana sidaad maqleysiin waxay kala qayb qaatay wariye Xasan Cilmi Xasan Bubu intaan dib u kulmayno dhamaantayba waxaan kaga tagayna amaana Allah والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته